xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnaco ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada sidoo kalena ka mid ahaa siyaasiyiintii aasaasay xisbiga talada somalilan haye ee kulmiya saaxiib dhowna ay ahaayeen madaxweyne axmed maxamed siilaayi oo maanta shir jareed ku qabtay magaalada hargeysa waxa uu sheegay inuu ka baxay xisbiga kulmiya isagoona tilmaamay inuu ku biirayo xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan ahaa xisbiga kulmiye ood kulmiyana la yidhaahaa markaan arkay sansaankiisan imika u socdo waxaan leeyahay kamaan dardoorsan waan ka tegey waxaan uga tegey xisbiga awal miskiin kalkaal buu ahaa dadka masaakiinta waanu caawin jirnay madaxweynuhu caawin jiray markaan arkay inaan wadooyin ku nool samayn jirnay markaan arkay inaan halkaa waxba ka soo jeedin aduuba caqadada cara maxaa dhaa mabaar marka waan ka tegey xisbiga kulmiye waan ka tegey wadani baanan ku biiray insha allah bidbilahi karim dhowaan dhinaca kalena xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac ayaa waxa uu sababeeyey ujeedada uga baahay xisbigaasi isagoona ku eedeeyey musharaxa xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi inuu si weyn uga xumaaday buu yidhi saaxiibtinimada inta dheer soo socota ee ka dhexaysay isaga iyo madaxweynaha somalilan waxaa isbedelay dadkii gula celloobay yihiin siilay u ag fadhiya kuwaasa waxay soo sidaa miskiin cidna waxbuu soo sidaan markaa waxay u kalifay markaan arkay inaan halkaa waxba kasoo wax khayrqaba ka soo jeedin aduba waan ka tegay dee anugu waan iskaga tegaa dadkaa la mid ah dadkiiba ka yacaya maxaa aniga sheeganaysa ciriyo iyo muuse bixi beena samo wal ardi bay isku yihiin marka ciraan leeyahay door beedaya haddii aa layidhaa dadka way wada garanayaan dad badan bariya galbeedba waa laga garanayaa waxaan leeyahay halkii maan taaganahwo halkii maan ii taaganahay waxaan qaban karo waanu qabanayaa cabdiraxmaan abdillaahi fantastic saab t v hargeysa